marwada madaxweynaha dr aamina xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda walaalahan nahay saaxiibka nahay ee uganda iyo kenya iyo mas-uuliyiinta kale saaxiibaday aan isku dheernahay oo axmed yaasiin ayaan leh horkacayo ka yimid somalilan waktina wada qaadan doona haduu ilaahay ilaah xaflada intaynu joogno iyo intaynu uganda joognaba waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada waa mahadsan tihiin waxaan uga mahad celinayaa dr aamina inay isu keenkeentay oo ay xafladan maanta isugu keenkeentay berina aynu arki doono kana markhaati noqon doono sida horumar haweeney afrikaana soomaaliyeed nationalityada kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xiriirinaysa leh ay u bedeli karto nolol nolosha wax uga bedeli karto meel ay ku xusnayd taariikhda in dagaal iyo rabshada ku jiraan in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee geeska afrika madaxweyne farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana aynu runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee soomaalida geeska afrika marka taasay qayb ka tahay regional integrationka ama isdhexgalka dhaqaale ee geeska afrika in soomaalidu wada ganacsato wax wada qabsato iska dhex ganacsato iyo in soomaalidu ummadaha iyo qoomiyadaha kala duwan ee geeska afrika ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan haddii geeska afrika wada ganacsado xuduudaha isu furo dadku isu gudbaan dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa marka qaaradda afrika guud ahaanba la eego gobolkan geeska afrika waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan laakiin haddii laysla ganacsado laysdhexgalo noloshii isku midtay dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii isku dhow yahay horumar weyn baynu samayn karnaa is-ogolaansho iyo is-aqbal baa jiri kara beritana taas inagoo ka marakacayna iyo caawa ayaynu u nimid indhaheenna insha allah waa ku soo